bangigeena IBS Bank sanad guuradiisii tobnaad u dabaaldegaya ayaan hambalyo iyo bogaadin u diraya bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh salaanka dib waxaan ahay axmed ismaan maxamed aana gudoomiyaha shirkadda sandra company ee ka shaqeysa daawada xoolaha xarunta fadhigeeduna uu yahay magaalada muqdisho waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa bangigeena IBS Bank sanad guuradiisii tobnaad u dabaaldegaya ayaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa waxaan ku amaanayaa shaqadii hufnayd ee bulshada Soomaaliyeed uu u qabtay خاص ahaan kambanigeena Sahandra Company oo u qabtay ayaan ugu bogaadinayaa uguna mahadcelinayaa sidaas la mid ah waxaan u mahadcelinayaa maamulka IBS Bank iyo shaqaalihiisa ayaan u mahadcelinaynaa shaqadii hufnayd ee ay noo qabteen muddadii 10 sano ahayd ee uu soo shaqeynayay bangigu waxaan si khaas ah ku xusi karaa naadir ah aan ku dooranay bangigeena IBS Bank waxa isu dhow oo olog ah decision makerka iyo macaamilka taasoo ah midda aan ku dooranay IBS Bank waxaan mar labaad ku bogaadinayaa sanad guuradiisa tobnaad ee uu dabaaldegayo waxaan Allaah ka rajaynaynaa inuu sanadkan sanadkiisa ku gaaro sidaan iyo si ka horumarsan wasalaamu calaykum waraxmatullaah